magaalada Kismaayo maalmahan waxaa ka jirtay warar been abuura oo ka jiray suuqyada magaalada Kismaayo taas oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo kadib markii lacagta shilinka Soomaaliga ah ay ganacsatada qaar bilaabeen in ay diidaan dadka qaarkii ayaa ku sheegaya inaanay qaadan karin lacagta shilinka Soomaaliga oo aysan garaneyn meeshii ay geen lahaayeen laakiin taasi durba waxaa ka jawaabtay dawladda Jubbaland oo kulan degdeg ah ka yeelatay hay'adaha ammaanka ee dawladda Jubbaland ayaa amar lagu siiyay gaar ahaan ciidamada booliisku in ay xabsiga dhigaan ganacsadihii diida ama goobtii ganacsi ee laga diida in laga qaato lacagta shilinka Soomaaliga kadibna la horgeeyo qaybta cadaaladda ama maxkamadaha si wax looga ogaado ama loogu xukumo sababta ka dambeysay in lacagta shilinka Soomaaliga uu diido wadankeenu waxa uu leeyahay hal lacag taas oo dadka waayadan dambe ay ka doorbideen lacagta wadamo kale oo doolarku ugu horeeyo oo ay markaasi hawada ah oo waliba aan la arkin taasna waxa ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee doonaya in ay waxyaabaha yaryarka ku iibsadaan waxaana maanta aynu la kulannay qaar badan oo ka mid ah dadka danyarta ah oo ku sheegaya in ay awoodi waayeen in ay wax ku iibsadaan lacagtii shilinka Soomaaliga laakiin waxa ay dawladda ka codsadeen in arintaas la meel mariyo dadka ugu badan ee lacagahan ay saameeyeen waxa ka mid ah dadka xamaaliga ah ee gararatada ah oo iyagu markaasi qaarkood iyo waliba dadka da'da ah oo qaarkood aanan garaneyn taleefanada sida loo isticmaalo lacagaha looga tuurto kuwaas oo dad marar badan la kulmay dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale markii lacaguhu maadaama iyagu aysan aqoon lahayn in lacagaha taleefanada laga tuuro laakiin dadka ay dhahaan e-tour ay markaa ka isticmaalaan lacagaha ama lacaga badan ay taleefanada ka tuurtaan taasna waxay keentay in dadku ay awoodi waayaan in taleefano badan ay lacago ku shubtaan laakiin hadda waxa markaasi saameynta ugu badan ay ku yeelatay dadka danyarta ah xamaaliguba ha u badnaadee iyo dadka markaasi suuqyada Kismaayo ka dabarsada ama dadka tugsada sidoo kale casayaasha ayaa ka mid dadka arintan ay sidoo weyn u saameysay kuwa xamaaliga qaybta ugu weyn ayay markaasi ay ka qaadanayaan waa maadaama xaafadaha magaalada Kismaayo dadka danyarta ah lacagaha ay isticmaalaan ay tahay lacagta shilinka Soomaaliga oo aanay EVC-gu isticmaali karin haddaba qaar ka mid ah dadka ka shaqeysa suuqyada magaalada Kismaayo gaar ahaan kuwa xamaaliga ah ayaa waxa ay Jubbaland TV uga warameen bal sida ay u saameysay lacagta laga diiday iyo waliba dhibaatada ugu badan ee ay kala kulmeen waa kuwa qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay ee sida weyn u saameysay lacagta shilinka Soomaaliga ee la diiday waa maasantahay magacayga Maxamed Isaaq Ibrahim warbaahinta waan soo dhaweynayaa soo dhaweynka bacdi dawladda waxaan ku asnayaa shalay lacag Soomaaliya watay suuq marka aan soo aaday ilmihii aan u dhiyay waxaan barf iyo cabitaan noo soo gada markii ilmihii lacag Soomaali u soo dhiyay oo dukaanka tageen markaas hadda lacagta ma socoto aniga markii igu soo celiyeen anna markaas aan soo xamaalay lacag soo xamaalna waxa ay lacag Soomaali markii ciyaalka u dhiibay oo soo adeegtaan casho iyo wax laga sameeyaan lagu soo celiyay meel wax ka bilaawaan waay markaan ilmihii xalay gaajaha ka saxdeen waayo wax aniga wax filinaynin ay ugu dhacay waxa ugu dhacay nabar aan soo kabsan karin ka sababtoo tahay wadankaana lacag hadda aniga noo soo saaray ma laha waxaan jecelnahay lacag markii la soo saaraayo lacagti kale marka waa la istaajin karaa laakiin iyadoo lacag kale la soo saarin oo lacagtan laga istaajiyay mid arintaas waa arin oo aad iyo aad oo walaac weyn u leh because sababtoo tahay dad waxa jiraan oo aan leeyahay baadiye ah waxa ku adeegtaan lacagta kaashka ah hawlii suuqa keenan suuq markii keenan lacagtan oo doolarka ay wax ma isticmaalaan waxay isticmaalaan lacagta Soomaaliga marka lacag Soomaali marka qofka aad neef ay soo galanaysid waxa ku leeyihiin lacag Soomaali aan ka qaadanina waayo waxa aaminsan lacag Soomaaliga anteenya kama tagto wax markaas dhibaato leedahay male inta aan soo weynaa lacag Soomaali isticmaalayni maanta lacag oo hawo oo wixii la ka sayninbo oo marka anteenya tagto waxa lagu leeyahay lacagta adiga oo wadato oo gaajaysan tahay midaan waxa way aan ku codsan doon dawladda lacagtaana Soomaaliga inaan noo fasaxo dad masaakiin baan hay dad danyar baan hay ilma casaya jiraan ilmo dad waxa jiraan dhoole oo tuugsanayo qof ku shil markuu heesto wuxuu raa inuu sadaqaysto kunkiya had soconayni dadkii oo masaakiinta guryaha kale kuma soo baxan duruufna waa haysaa qof caawinayna male waxa u baahanahay markii dawladda Jubbaland waxa ku codsaneynaa iyo dawladda federaalka Soomaaliya lacagta Soomaaliya noo fasaxdo hadii iyada noo fasaxeen oo go'aankeed waxa uu ka adkaystaan waxaan jecelnahay lacag kalena noo soo saaran oo Soomaaliya iska leh midaas aan jeclahay waayo dadka reer baadiya marka aan suuq la qeeno lacag Soomaaliya la siiyo kii gaaray lacag Soomaaliya loo tiriya ma EFC aan ku tuura ma baadiya EFC ma laga isticmaalo markii waxaas waxa noqonaysaa nabar hon
waxaa noqon kartaa gaajo imaanayso agabarara imaan wax kasta imaan karo waayo anaga dad danyar baan ahay ilmo masaakiina jiraan dad amoodaa jiraan hooyaday lacag Soomaaliya haystaa 200 lacag u geeyay 200 saake macayda wiilkaymiya 200 markii aan tagay suuqina soo adeegtaa dambe lacagtu waa iga soo celi telefonkiina si loo isticmaalay ma taqaanto waa dadkii hore macnaa waxa aaminsan tahay kunkan shilin soo qaadanayso oo ilmaha u dhiibinayso mar biyo loogu soo gadaa mar barafaa loogu soo gadaa mar kaniina ka dirsin kartaa laakiin waxaan kale waxaad oo idin keeni kartaa ma dawladda waxaan ku asnaa sharafta leh dawladda sharafta leh Jubbaland iyo dawladda lacagtaana waa inaan noo fasaxdaa rajada aan ka rabno waxa lacagtana noo fasaxdo مسكون أحسنناي وما سنتين. مقعي وعلي عبد السراد هيرد وحن عدسنينا إن لعقت الصومالي هاد أي سعته ولا استعماره إلا الدنيا وحكتها جنتهاي سوق حولها يدك ده لبداس العقود وحن ربنا إن سيدك دقة وحلا وقبته. محيهن عقبتها أقوى وين هذا نيهسته. عقبتها أقوى وين نيهسته وحكم ده دكده دولار كحمالي اللي سيناي لا وحى اللي ذين مكيناي نقول حنوار عوش كي بخار كي مقادنا و عروين كي مقادنا يعني عد قادنا يسمى له وح قادنا وأن النجا لبدي ماله وإحنا قصوا قلاين وأنا لقى جوجي عندنا سيد أقول أقصد إن الله صار حق الله اللي عكسه ماله وسعته مقالة ربنا قادته بخار قادته السياقاته مخايط قادته ما ملكن ونركع وكان عسلاح سوق حولنا لعقتي وأنا الودي حوله أنقذني وحن الوير وإلا إن دولار 40 سنت ما ملك ماشي جوه وماشي جوه وعشور قادها ماشي جوه أي نودي دي إن عشورتي وإلا نوقص إن دولار 40 وحن مركا أد أورمنا ما ملك وفروين هاي وأنا بدين هاي وحن كرمنا كو هرتوا أسرع نودي وإلا واحد وإنا دور 40 سنة وعاد ما ملك كلا أو دورنا إن هرت العكس الصومالي نلاقي سعودي حولها كقدرنا باهذا وحواي ودنك هو ودت الله أبارة ودت جفت حولها وحواي أبارة لو كان سلا ولو كلا ما مشى العكس الصومالي إن شاء الله ونودي دين واحد ديو كقص بنا وحواي ودتك عشور هرت كو عشور تكسب بلاوت لعقت عشورة أم بحنيني ولعقت الصومالي أنا لقى أفر بقول كنت أنا لقى أفر بقول كنت وإلا معنا وإن الصومالي كوكينتين وإنا كوكينتين دولار رجال هو إنه هذا أتقبتان حتى وعاد ورجوينا إن شاء الله ولعقت الصومالي إننا نولس عسي مامول إهال دقمة وعاد وتروينا هاي دتك الشعب أو ما عرفتي أو حوالي إننا نولس عسي صومالي أننا نولس عسي وحين هو صومالي وحقوقنا صومالي أنا منهن أنا أجنبي كلا صومالي هزنا دولار ملك اللي مسوقنا هاد بحقول رجوينا إن شاء الله وتسلم أنا لعقت الصومالي نولس عسي دولار كان نلقى ضعف أنت زين إن شاء الله في دوين كوكاي وحن كعبنا إن لعق صومالي ذي أول جوجي أو لعق أنا عن شغل كله هنا محن كل عن نسب من عن كل هنا مجا عين وسن كولن أي جعلستان ددوينه صوماليات أي جعلستان كو وكبل لاودي ما ملكي كشقينا سوق حولها أنا وحن كشقيا سوق حولها ددوينها كنا السوق حولها أيام هاي أنا وجيل كاش كذا أكتب بيلك كاش كوب حنا مقايدي كاش قادنا إنسان أيام ما ملكي كشقينا سوق عشور تقادنا أي ونقول بالله إنه سن قادنا لعقت الصوماليات إنه سن قادنا وقادنا لعقت عشور تلاقوا لفنا دولار markiis maamulkii uu bilaabay carqaladeen uu isaga dhahay dollar aan qaadanaya dad Soomaalidii kalena waxay yiraahdeen ma doonayna maamulkii haduu diidi annagana dollar ma doonayno geeli dollar baan ku gadanana aqabad baa ka jirta meesha magacii Soomaaliyeed baa la tirtirayaa sharaftii Soomaaliyeed baa meel looga dhacayaa lacagtii magacooda ku taali ee Soomaaliyeed ayaa dhulka la dhigay lacag ajnabi ayaa kor loo qaaday tan iidaana waxay bahdilaysaa jiritaanka Soomaaliyeed ayay bahdilaysaa magaca Soomaaliyeed ayay bahdilaysaa dawladnimada Soomaaliyeed ayay bahdilaysaa
iska dhaafo wax kale ciyaalkii bareega maxaan ku dhahaa ka imaaday oo iskuullada iyo dugsiyada dhiganayay lacagtii loo siiyey shaxab iyo beecab loo siiyey ee 5 kun 6 kun 10 kun la siiyey ayaa lagu soo celiyey oo waxay taxi ku soo raacaan waayeen oo waxay BL ku soo raacaan waayeen oo waxay bakeeri shaah ku gataan bakeeri biyo ku gataan waayeen ayagoo lacagta sidii gacantooda ugu sida ayay imaadeen tan ayada waxay dhacday in Soomaali magaceeda meesha uu ku baabay lacagteeda meesha ku baabay waa billahi tawfiiq wa salaam kuwaas waxay ahaayeen kuwa danyarta ah ee magaalada Kismaayo ka xamaasha oo nooga sheekeynayay saameynta ay ku yeelatay lacagaha shilinka Soomaaliga ee la diiday walow markii dambe dawladdu amar ay soo saartay haddaba maantay kulan degdeg ah ayaa isugu yimid mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Jubbaland wasaaradda maaliyadda sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo maamulka dawladda hoose ee degmada Kismaayo oo gudoomiyaha degmada uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliska ee Jubbaland ayaa sidoo kale kulanka goobjoog ahaa waxa amar lagu siiyay sidoo kale waxa kulanka qayb ka ahaa guddiga ganacsatada rugta ganacsiga iyo ka sariflayaasha ee lacagaha sarifa si guud ayaa amar loo siiyay taliyaha ciidanka booliska oo lagu amray in qofkii diida lacagta shilinka Soomaaliga ee magaalada Kismaayo ku nool ama guud ahaan deegaanada Jubbaland xabsiga la dhigo isla mar ahaantaana maxkamad la horgeeyo si markaasi cadaalad uu helo kulankii maantay waxa ka hadlay qaar ka mid ah sariflayaasha oo iyagu markaasi sheegay in markii horeba arintan ay uga timid dhinaca suuqa xoolaha oo canshuurtii laga qaadayay lagu amray in lacag dollar ay bixiyaan laakiin maanta arintaas ay ka laabatay wasaaradda maaliyadda waa kuwan amaba waa kan mid ka mid ah dadka sariflayaasha ah oo ka hadlaya sababta ka dambeysay in lacagta shilinka Soomaaliga ay ka joojiyaan suuqyada Kismaayo iyo sababta markaasi ay ka dambeysay sidoo kale dawladdu waxay amar ku bixisay in lacagta halka dollar aan lagu sarifi karin wax ka badan 30 kun oo shilinka Soomaaliga ah ilaa 30 kun iyo 2 kun gacanta hore iyo gacanta labaad ayaa amar lagu siiyay oo wasaaradda maaliyadda ee dawladda Jubbaland ay amar ku bixisay waa kan mid ka mid ah sariflayaasha oo sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ay qaadan doonaan amarkaasi ka soo qayb galnay shir uu hogaaminaysay wasaaradda maaliyadda saacada wasiir maaliyadda wasiirka ganacsiga taliyaha ciidanka booliska Jubbaland General Sadiq gudoomiyaha degmada Umar Abdullaahi Umar Faraweyne gudoomiyaha rugta ganacsiga gudoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga shirkaas wuxuu noogu qabsoomay si nabad ah dawladda Jubbaland maanta waxay amar ku soo saartay lacagta shilinka Soomaaliga ah cidii diida ee loo geeyo oo badeeco kasta ha iibiso ama baqaar ha iibiso ama maqaayad ha ku iibiyeen cidii shilin Soomaaliga diido in dawladda Jubbaland ay talaaba ka qaadayso annagana waxaan ayidnay go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda haddaan nahay sariflayaasha magaalada Kismaayo waana soo dhaweynaynaa sarifka maanta wixii ka dambeeyay dawladda Jubbaland waxay ilaamisay 30 kun in lagu qabto 32 na lagu bixiyo shilinka Soomaaligana ganacsi walba inuu qaato cidii diida dawladda Jubbaland ayaa talaaba ka qaadaysa annagana waxaan ayidnay maamulkeena iyo wasaaraddeena iyo ciidankeena iyo mataqaanaa iyo gudoomiyihii iyo rugta ganacsiga amarka ay bixiyeen inaan u hogaansano waafaqno qaadano billahi tawfiiq waa tahay marka laga tago dadka sariflayaasha ah ee suuqyada ku nool gudoomiyaha degmada Kismaayo Mr. Faraweyne ayaa dhankiisa shirka ka hadlay waxa uu taakiidiyay amaba uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyay aanan ganacsatada laga ogolaan doonin in ay isoristaag ku sameeyaan lacagta shilinka Soomaaliga maadaama lacagta kaliya ee wadanka uu leeyahay ay tahay kunka shilin ee shilinka Soomaaliga isla mar ahaantaana cid kasta oo diidaayay dawladda hoose amaba taliska ciidanka booliska ay amar u qabaan in xabsiga ay dhigaan waa kan gudoomiye Faraweyne oo arintaas ka hadlaya عليكم ورحمة الله وبركاته ساكا هيدها الدولة كشغية أمنية iyo ganacsiga iyo maaliyadda iyo degmada iyo qaybtan ganacsatada ka wakiilka oo sariflayaasha sirba halka la isugu yimi shirkaasna wuxuu daaranaa sidii intii shirku socday oo siyaasadda lagu sii jeeday caqabadaha ka soo baxay ee lacagtii Soomaaliga ahayd marka hore horta waxaa la sameeyay war been abuura oo ah dawladda baa lacagta joojisay dawladdu lacagtii meel kama joojin dawladda hoose lacagaha qayb ka mid ah qaadaan shilin Soomaaliga walna waa qaata laakiin waxa la been fakatay rurima gaarto beentaas maanta soo dhamaatay dhowr qaybood baa loo kala qaaday dawladdu maalintii buuqaan u dhacay wixii ka horeeyay lacag walba sidii loo qaadi jiray baa loo qaaday haddii tahay dekada hadday tahay suuqa xoolaha hadday tahay suuqyadii kale wax isbedela oo ku dhici kara inaysan jirin baa la isla go'aamiyay
horena uguma dhicine dadka waa la wareeriyay meediyaha laga wareershay maantana go-aankaasaa la asteeyey inagu Soomaali baynu nahay lacagta shilinka Soomaaligana waa astaantii qaranka ma Donald Trump banu ku haysanaa lacagtiisii awal baa hadda dawladda kuma jirto taasaynu leenahay inay ka shaqeyso dhulka Soomaaliyeedna xaq baynu u leenahay sideedana lacag jaangooyadeed dawlad baa mas'uulka ah wasaaradda maaliyadda oo wakiila maadaama bangi dhexe oo dalka way shaqo jiray isteedul wasaaradda maaliyadda hogaamisa wasaaradda ganacsiga iyo degmooyinka talis qaybtuna way kaabayaan lacagtaas waxaa maanta laga bilaabay lagu heshiiyay 30 gacanta hore iyo gacanta labaad oo $32 intaas waxaa dheer ciddii 32 kuna intaa waxaa dheer sidii taliyuhu sheegay ciddii diidda ciqaabtay mudanayso hay'adaha amniga iyo garsoorka loo deynay laakiin amarka maanta baxaya waxa weeye wax walba sidii hore ay ahaanayaan lacagta shilinka Soomaaligana waa la qaadanaya warkaas waa cadiya Soomaa 32 dadka reer Jubbaland go'aankaas loo gooyay degmooyinka oo dhan waa caadi degmada Kismaayona go'aankaas laga qaatay laga soo saaray dhagoolow maqal waa la isdhegaysanayaa go'aankaas waa go'aan dawladeed shaqadaas waa in la fuliyaa waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وهاي قدوميها دقمة كسمايو عمر عبد الله محمد فرويني أيو كاسيها قدوميها أما إرادة قدومية كحيين كروكت جناعسي ورشدها جبلان مختار محمد أيا إسرائيل كيسا جوابتك هاللي وحنا التفاصيل إرادة كبحيي صوبتك أنتي إن لعقت شنك الصومالي له رستاجو dawladda markay wada hadasho waxa la ogaaday inay jirin meel ay ka soo baxday arrinta in la joojiyo ama shilan Soomaaliya ma ka socdo barbaganka suuqa ka socdo inay jirin annagoo ku hadlayna afka rugta ganacsiga waxaan isu keenay ama u wada nimid inta dooda inaan ganacsada meel soo saaran arrinteeda waxaan rabnaa waxaan ogeysiinaa cid kasta oo ganacsi ah inaan birin la dhihin war ganacsiga waa lagu fududaaday waa la soo qabtay oo booliiska iyo qaybaha kala duwan oo ciidamada dawladda waxa maanta amar lagu siiyay annagoo fadhina ciddaan shilan Soomaaliya fulinin ee ka hor imaato in tilaabo laga qaadi doono runtii ganacsiga waa dad jilicsan dad shaqeysto way waxa danno ah inuu shilan Soomaaliga wareego runtii marka la fiiriyo haduu shilinka Soomaaliga shaqeynin cid shaqeysanaysa ma laha in ummada danleed allo dad arrintooda laga shaqeeyo waa la isku raacay dawladda dhammaan halkaas ay fadhidaa cid kasto ganacsato ah waxaan u sheegaynaa in ganacsiga uu fadhiyo halka ganacsatada la keenay sarfiliyaasha inta kalena ay maqlaan waxa la qaadan doonaa shilan Soomaaligi maxaa lagu qaadanayaa wax walba la gadanaya lagu qaadanayaa hadduu suuq xoolo yahay hadduu dekad yahay waxaa la go'aamiyay in shilan Soomaaliga sarifkan laga dhigo 30 arrinta ay noqoto gacanta hore ee gacanta dambe meel lagu dhuumanayo dambe iyo waxa sarifli saari jiriyo inta lacagta ma ay malaha xoolaha la gadanayo waa lagu gadanayaa wax la xoolo la gadayo waa lagu gadanayaa nooc kasta maanta go'aanka waxa la gaaray dekada la leeyahay shaqaalaha waa dekada waa fiicanta musuqmaasuq in la dhameeyo laakiin waxaan rabnaa lacagta nin walba wuxuu leeyahay inuu ku qaato shilan Soomaaligiis intuu leeyahay shilan Soomaaligu laha inuu ku qaato lagu soo celiyo xasilooni la soo celiyo magaalada khalqalka laga saaro cid kasta oo khalqalka ay ka dambeysana amniyaadka mas'uulka ah annaga waxaan leenahay ganacsiga ha lagu soo celiso hor waa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa tahay mukhtaar maxamed ayuu kaasi ahaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland oo u hadlayay ganacsatada isagoo waliba si guud amar u siiyay ganacsatada Jubbaland in ay fuliyaan amarka dawladda ee ah in lacagta shilinka Soomaaliga la qaato oo aan dadka danyarta la hor istaagin sidoo kale goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyay taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose Colonel Sadiq Maxamuud Dhogor waxaa dhankiisa uu amar ku bixiyay in ganacsatada magaalada Kismaayo lala xisaabtami doono isla mar ahaantaana qofkii diida lacagta shilinka Soomaaliga ahi ay xabsiga dhigi doonaan taliyaha ciidanka booliiska ee Jubbaland Colonel Sadiq Maxamuud Dhogor oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri ciddii ka hor imaada marka waxay la kulmi doontaa caqabado in ganacsiga uu ku ganacsanayo laga fiirsado ee ka fiirsato wasaaradda ganacsiga ee ka fiirsato hay'adda ganacsiga shatiyadana lagala noqdo ganaxna uu mutaysto lacagtu shilinka Soomaaliga waxaa lagu qaadanayaa baqaar dukaan gaari gacan sarif intaba way dhaxmaraysaa waxaan iskugu imaanay cabasho baryahan taagneed
oo ahayd in deegaanka dowladda Jubbaland saddexdeeda gobol oonan waxa qabada ka jirin issue lacagaha sarifka ama lacagta Soomaaliga ah in laga joojiyay dabcan dadka muhiim badan baa galay dowladdu way cadeysay wasiirka maaliyadda wasiirka ganacsiga iyo hay'adda ganacsiga ee Jubbaland iyo dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan haba yaraatee meel shalay lagu joojiyana ma jirin maantana ma joogsanayso annagu Soomaaliya nahay lacagta aan haysana ee dhaxalka ah ee rasmigana waa lacagta shilinka Soomaaliga waxaan maadaama aan u taaganahay hay'adihii amniga ee dowladda Jubbaland anigoo ah taliska booliiska ee dowladda Jubbaland waxaan cadeynaynaa inaan ayideyno lagana hor imaani karin awaamirta baxday laguna shaqeynayo cidii ka hor imaada marka waxay la kulmi doontaa caqabado in ganacsiga uu ku ganacsanayo laga fiirsado ee ka fiirsato wasaaradda ganacsiga ee ka fiirsato hay'adda ganacsiga shatiyadana lagala noqdo ganaaxna uu muteysto lacagtu shilinka Soomaaliga waxa lagu qaadanayaa baqaar dukaan gaari gacan sarif intaba way dhaxmaraysaa waayo haddii ninkii masaakiinka ahaa ee dameerka watay uu lacagta shilinka Soomaaliga intuu qaato meel uu la tagana uu waayo waa caqabad dib ugu soo laabanayso ulil amrina waxa ka ah oo ugu horeeya madaxweynaha dawladda iyo maamulkiisa meel barnaamijkaas uu ku istaagana aysan jirin laga bilaabo maanta ninkii barnaamijkaasi ka hor imaado ama propaganda la yimaado tilaabo sharci laga qaadaya maxkamaduna ka soo muuqan doona insha Allah ta'ala wabillahi tawfiiq wasalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa tahay kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland waa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose Colonel Sadiq Maxamuud Dhogor oo ka hadlayay shirkii ay yeesheen wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose iyo ganacsatada oo lagaga hadlayay in marnaba aan la ogolaan in la diido lacagta shilinka Soomaaliga gabagabadii waxa goobta hadalkooda ka soo jeediyay ayraade wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Jubbaland oo wasaaradiisu ay ganacsatada guud ahaan ay hoos tagayaan dhankiisu waxa uu qayb ka ahaa kulanka waxaana uu markaasi amar ku bixiyay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ahay ka kooban dawladdii iyo rugta ganacsiga iyo sariflayaasha arrimaha ayaamaha ka socday Jubbaland waxa ku saabsan lacagta qaranka taas waxaan u maleynayaa sidii wasiirku sheegay xal baan ka gaarnay lacagtaasi sida wasiirku sheegay ama go'aan ku wada garan dhamaanteena qabashada koowaad waa 30 qabashada labaadna waa 32 lacagta Soomaaliga waxa diidi karana ma jiro haddii noqoto maqaayad baqaar waxa weeyaan maxay dhahan ganacsada oo dhan nooc doona ha ahdo qof diidi karo lacagtaasna ma jirto lacagta way shaqeynaysaa dhammaan dowladda Jubbaland meel walba ay lacagta way shaqeyn doontaa cidii soo taagtana ma jirto waxa qofka diida lacagtaasi inuu qaato shuruucda wadanka ku qaadayna maxkamadda ku geynina taas iyadoo la ganaaxayo marka amarkaas waa amar dawladeed waxa la yiraahdaa amar dawlad waraaq ku yaala amarkaas saakeen u bixinay shaqadana way soconaysaa lacagta waa la wada qaadanaya cidii diidi kartana ma jirto kadib waxaan u sameynaa maadaama lacaguhu rate ay leeyihiin plus iyo minus leeyihiin mar laga yaabo in kor u kacdo mar inay soo dhacdo taas guddi ayaan u sameynaynaa oo ka kooban hay'adaha ku shaqeeya ganacsiga lacagaha guddigaasna ka shaqeyn doonaan lacagahaasi halba meesha rate ay marayaan marka insha Allah ta'ala laga bilaabo saacadan amarkaas uu fulay lacagta way shaqeynaysaa bilal ba ka shaqeynaysaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waayahay ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jubbaland Axmed Handal waxaana uu sheegay in dhankooda ka wasaaradda maaliyadda ahaan wixii hadda ka dambeeyay meelaha muhiimka ah gaar ahaan suuqa xoolaha
tekada qaybo ka mid ahay iyo meelo kale oo muhiim ah ay lacagaha shilinka Soomaaliga ku qaadi doonaan canshuurta si markaasi dadka danyarta ahi aanay u saameynin dadkuna markaasi ay u adeegsadaan ama u qaataan lacagta shilinka Soomaaliga waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jubbaland Axmed Handal oo arintaasi ka hadlaya cabasho ka timid bulshada ama ganacsatada degmada Kismaayo iyo sariflayaasha oo runtii cabashadaas gaar ah u sii taabanaysay maalmahana saameynteedu ay aad uga dhex muuqatay bulshada xal waara inaan ka gaarno waxaan isugu nimid wasiirka ganacsiga runtii ganacsiga maamulka degmada guddoomiyaha degmada taliska qaybta booliska iyo wasaaradda maaliyadda oo saraakiisheeda iyo anigu aan ka fadhiyay falanqayn dheer kadib iyo arintaas cabashadeeda markii aan dhagaysanay saameynteedu meelaha ay ka timid iyo duruufaha saameynta keenay waxaan marka koowaad jaangooyin ku sameynay raydka sarifka lacagta kaasoo aan guddoominay in uu sarifka wixii maanta ka dambeeya uu shaqadiisa bilowdo kuna bilowdo sarifka lacagta sarifka oo lagu qaban doono gacanta koowaad 30 gacanta labaad ee lagu bedelayana ay noqoto 32 isla arintaasi loo sii joogteeyo loona socdo waxaan u sameynay guddi heer dawladeed ah oo kala shaqeeya ganacsatada gaar ahaan sariflayaasha oo arinta gaar ay u taabanayso tabashaday soo gudbiyeen oo ay kamid ahayd suuqyada ama xarumaha dawladda meelo kamid ah oo sarifka lagu qaadi jiray lacagaha lagu qaadan jiray shilin Soomaaliga dollar laga dhigay inaan iyadana raydka sida caadiga ah ku celino inagoo xafiisyada khusaysa gaarsiin doona hadduu rabbi idmo duruufaha dalka ka jira iyo dhinaca lacagaha dhibta ka jirta dalka waa saameyn guud runtii waxaan oran karaa Jubbaland waa deegaanada ay lacagta shilinka Soomaaliga ku dambayso waxaana ka shaqeyn doonaa arintaas inaan bulshadu aysan dhib u geysan aan ka shaqeyno sida loo xakameyn lahaa isbedelka sicirka ama sarifka aad baa u mahadsantihiin watahay daawadayaal aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jubbaland ayuu kaasi ahaa waxaan u dambeeyay warbixinteeni la xiriirtay arrimaha la xiriira diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maanta amar adag dowladda Jubbaland ay hordhigtay